مدحوينها دولدة فدرالك اه سوماليا مدن حسن شيخ محمود ايه لغو سو رميا ان حالات ادك اي كهيسو تو لنعا ساحيب ديس سياسة دا مدحوين حسن شيخ محمود ايه وحا هيسا تلابد درميد دورة تاس او اه ان او كتناسولو ساحيب ديسا ايه ان او كشق ايه سيدي او ساحيب ديسا او سيهيسا لها لكن او او دل قادن لها معارضك ايه قيلاد فرح بدن ايه مركاسي سو غاريسا ايه مدحوين حسن شيخ محمود wararka iyo macluumaadyada ayaa waxa intaas ku sii darayaan in saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray qorsheyaal badan oo ay ka mid yihiin in ay markaas ka shaqeeyaan sidii baarlamaanka howlihiisa loo dadajin lahaa isla markaana ay u qabsoomi lahaayeen kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka si loo marsiiyo sharciyaal muhiim ah oo ay ka mid tahay sharciga doorashada ama sharciga doorashooyinka kuwaas oo uu doonayo in uu ku dabaqo maamul goboleedyada dalka ka jira si ugu yaraan oo markaasii eena isaga adkeeyo dhinaca iyo maamul goboleedyada doorashooyinkooda wararkiisa kaanu dilo wadaagna ayaa sheegayay in maamul goboleedyada qaar sida Jubaland iyo Koonfur Galbeed ay doonayaan ama qorshahoodu u yahay inay qabsadaan doorasho markaasii iyaga u gaar ah oo dadban dawladuna aysan wax door ku lahayn arintaas oo uu aad iyo aad u dhibsanayo madaxweynaha jamhuuriyadda hadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu markaasi cagta marin doonaa saaxiibadiisa si uu u keeno dhiig cusub mise ayaga ayuu ku sii adkeysan doonaa iyaguna ma ka maarayn doonaan xaaladaha iyo mowjadaha adag ee markaasi madaxweynuhu u dhex muquranayo isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa dhinaca siyaasadda dalka waxaana suurtagal ah in ay dhacaan isbeddello markaasi miisaankooda wata oo keeni kara in markaasi xaaladdu ay ka sii darto amaba ay ka sii adkaato dhinaca kale ee baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday arrin kale oo foolxumo ah markii koorom la'aan ay u baaqdeen howlihii ee baarlamaanka welina waxaa furmila kulanka koobaad ee kala fadhiga shanaad maadaama kala fadhiga shanaad madaxweynaha uu furay waxaa markaasi naha weli qabsoomila kulamadii ugu horreeyay koorom la'aan darteed kulankii xasaasiga ahaa maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka waa u baaqday gudoomi aadan madoobe ayaana sheegay in ay qalad weyn tahay arintaas baarlamaankana maanta qalad weyn uu ka jiro amaba uu ka dhex dhacay sababta uu baaqday kulankan oo bilow ahaa kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa la xiriiray koorom la'aan kadib markay soo xaadiri waayeen xildhibaano badan sheekh aadan madoobe waxa uu tilmaamay in keliya 108 xildhibaan ay soo xaadireen taasina ay tahay ayaan darro maadaama ay fasax dheer ka soo laabteen xildhibaanadu waa uu goodiyey waxa uu yidhi maadaama 3 bilood fasax la galay maanta waxaan filaynay in si xamaasad leh loo imaanayo oo shirka noo furmaayo oo shuruucdii kala fadhiga 4 daqiiqo waayey aan xoogga saarno oo maanta shaqadaas bilaabayno walaalayaal waan ka xumahay in kooramkii la waayey oo la yiraahdo 108 ayaan dhaafi weynay ayuu yidhi waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay qalad weyn oo dhacday maadaama ay baaqatay shaqadii ay ummadda soomaaliyeed ka sugayeen saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay marka waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada yimid ee isi soo xilqaamay waad mahadsan tihiin waajibkiina dastuuriga ayaad gudateen waana idinkaga mahadcelinayaa gudoomiye aadan madoobe ayaa digniin culus u diray xildhibaano u sheegay inay joogaan magaalada muqdisho haddana ay xaadiri waayeen kulankii maanta taasoo uu sheegay inay ceeb ku tahay maadaama ay gudan waayeen waajibkii dastuuriga ahaa xildhibaanada maanta imaan waaye kuwa dibadda jira oo aan weli imaan iyo kuwa jooga ayay kala yihiin ama kuwa jooga ayay kala yihiin waxaan leeyahay baarlamaanka waa la furay ha yimaadaan xildhibaanada jooga magaalada ee imaan waaye fadhiga waa isceebayseen baarlamaankana waad ceebayseen waana gudan weyseen waajibkii ugu dambeyn baarlamaanka ayuu markaasi maanta soo xiray gudoomiyuhu waxauna sheegay in xildhibaanada hadda kadib imaan waaye la ceebeyn doono oo la xaadirin doono ama la yeerin doono xildhibaan kasta oo markaasi isagu maqnaada arrintan ayaa ceeb weyn ku ah guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka welow baarlamaanka naftirkiisa guddoonkiisa lagu eedeeyey in uu afduuban yahay villa soomaaliya xildhibaanaduna ay markaasi qabaan in arrintaas ay markaa guddoonku wax ka yidhaahdaan wahagaag wararkeena kale haddii aanu eegno warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay Koonfurta Soomaaliya kaas oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan wararka ayaa waxa ay markaasi sheegayaan
إن دقالكاني و مركاسي أهاميد آدي آدو حوغان إسلا مركانا و أدحيي عيدا مدا إتوبيا يسيدو كلا كوا الشباب هالكاسي كدوا وحانا لغوصو ورمي إن قصارة كالدوان و مركاسي جروب عيدا مدا إتوبيا أيالا شاقي إن أي لكولمين ويرر لما فيلانا و كغي مدنا عايو كوحدة الشباب لسوحة لشاقي إن أي سي آدة إساقا عابيان تقالمياشي ويرك سوق عدي عيدا مدى إتوبيا عيدا مدى إتوبيا أياد دورتشير ويررك لدوان وحالو لا أكتي دقموين كترسان قبل كاسي وقدم باين تينا فافاهينا درادا أيا وحا إيكا صباحا يان دقال عيدا مدى جوبلان يوكو حوق دالك الصومالية دو سخودين عاه يوكو حدا دقالمياشا الشباب كون نحمري ديگان كا فلفل وحوس تغا ديگان كا بولا حاجي قبل كا جوبادا هو سيحال كاس أولا شاقا إن عيدا مدى جوبلان يوكو حوق دالك الصومالية ده ويرركو قادين كا دي مركي لا شاقا إن كو حدا دقالمياشا الشباب إيه هالكاسي اسكو أرورسنا ين مال مهيد دنبي أفاين وهادلي عيدا مدى الدولاد قوليتك جوبلان محمد عبد الداهر لغو مقعبو أيا فافاهيي قصارها قودة كدشة دقالكاسي وحانا أوحاقي جيئين لمشادة اللباء أسكري أو كاتيسان عيدام كجوبلان حالك شنكلنا أي كودا وعمين دقالكاسي سيدو كالي وحا أوحاقي جيئ قاديد اللاك لقب سادات إن عيادة أكل دوان إي حالكاسي كود دقال لما يي دقالك قيدة وقوطوه قلبين وديك سمايا يعني دعيسة ولا حاجه وري سي ابو هو سي لما هو ابو يعني ورغم تغير كانت كل غير من اولين تغير كشوف الملايين تغدغا كاش بشاكا اذا ما جبلان با وحي او قالوا هذين ميل اي كرا ورهلين حبك انا وين شوفوا 20 كيلو متر وقوي قلبت سي ابو الحاجي وديران كان في اللي يرادو مش عايز لما ما تغير سي ابو مش كوي وين وين نقطي قولي خوالي تلو ابو تغير دغال بعد نعي لا اسلي صدح صدح كريش مول عي لا صدح كير بسيط وكل كل الله كان كسر واجرة بقال بعد عي هذا الفلوس يمشي لا وعلى ما نبغى واجرة نبغي لا كي يجرب واجرة بقال كذا بس كصلاة أنا ومدع دينك وعيسان كصلاة هذول خسارة وإيمانية دي جديد يا دي تاي جيل قف يا دي تاي لا وعما لا وعد واحد وتجعل معها لأن تكر معها ما كأنا جا أنت عن كور هي هذا وعشاء هي jidan ka jubilan ilaa iyo laba nin diiridooda waa ogahay ilaa iyo shan nin oo dhaawacan waa la keenay magaalada Kismaayo oo hadda ay ku sugan yihiin tan kale gaadiid dalkooda iyo dalka iyaga bal buuri ba jira oo dadka ku baabay anaga intaan u baahal baabuur dalka iyaga ugu gudtay iyaga dhankooda ilaa saddex waan rubaa gaadiidka afarta oo saddex nin iyo weyn min anaga aan leenahay waa waxay dagaal sidii ku dhimis garoobeen ku fariisteen khasaaraha inta aan aanu hadda u waayinka bulhaaji dirole gurmad kale oo gaar ah Soomaaliya ka dhigay ee wuxuu u gelaa meesha jooga ee waxaan sheegay marka de qoliyahaas yihiin inta ay maartay si dhab ah uga shaqeeyaan oo galad ugu istaagayaan halka badan isheegayaan ilmada ma rabna in loo dhexeyo bulhaaji dheer xali taa Cabdalle dirole ma taqaanaa yani meesha amniga gaashan le maxamed abdi daahir ayaa sidoo kale xaqiijiyay in howl galka xilligan si guuda uga dhacay deegaanada dowlad goboleedka Jubaland guul weyn ay ka gaareen ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxana uu xilligan markaasii xaqiijiyay in uu sii socon doono howlgalka ilaa iyo inta kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubaland deegaano suba ciidamadu tageen wadada Abdullo iyo Kismaayo oo dhaxaysa 120 km waaye 60 km hore ay sheef waayeen waa jiraa Abdullo iyo Kismaayo waxay dib maanta ay yeeshay iyo xaalay ciidamadu dib u degeen waxa bilaabay jiraa Abdullo ee degmada Abdullo oo 60 kala sida uu weey farisima suba ay qabsadeen ay tageen koo BB laba harboole saddex miido afar waa filuuga marka ciidamadu heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ka tiriyay mitir oo baahad leh ay isku ballaariyeen si buuxdan ay gacanta ugu hayaan waana isla waa meelii hukumadu ay u yeelay oo qolada qawaadista oo deegaanka deegaanka waxa jira dhashay weynaa ee dhashay waabo ee qumbi waxa soo dhan marka waa meelaha ay hukumadu u yeelay laakiin ciidanku si dhab ah ugu gacan gelin doonaan qolalan qawaadista iyo inta badan dagaalka tooska marka ugu horeysa ma jecelo
walaaliya baagaaditaan iyo wax saasi meelay inay sameeyeen meelay farbadan ciidanka uu ka bixiyo wadada waajibta inta aan ogayn laakiin wax khasaare dagaal ah oo ay kala kulmeen BB Harboole Migo Micito ilaa hadda ciidanka suugaan ugu tagay singabadan ugu jooga ciidanka farbadan baa horta ka dambeysay dadii waa deegaan Soomaaliya oo Jubaland deegaanadeedii ka mid ah gobolka Jubal hoose ka mid ah deegaanada dhamaantood aan sheegay dad baa ku nool Soomaaliyeed oo u baahan gargaar iyo laga duqaalay nimanka khawaarijta waa qolka kuwan qolka labaad ee si loo gaaro hadafka dhabta ah in deegaanada ay gacanta ku hayaan qolada khawaarijta oo deegaan magaaleedka ah si loo gaaro koo waa in la sheegareeyo bilow oo beeska ugu yani sankarka waa deegaanada raba iyo Kismaayo oo ay 20 km u dhaxayna seef ahayn awgalku mar walba sidii waxa uu shaqayn karo marka si ay u sifowato in looga hawlgalo baale xagar iyo wixii la mid ah waa in si nabadgelyo ciidanku helayeen iyo maalinba ay ku tagi karaan degmada Filow. Wararkii ugu dambeeyay aynu caawa ka helayno deegaanada oo howlgalka maanta ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed isku furay wadada xiriirisa Afmadow iyo waliba Kismaayo xilligan howlgal culus ay ka wadaan halkaasi kadib markii la sheegay in kooxda Shabaab ay qorsheynayaan in halkaasi ay awarro ka geystaan. Cabdi Majid Abbas, Adan Fantastic, KNN.